magacaygu waa Faadimo Cabdi Nuur Maxamuud waxaan halkan ka soo jeedinayaa gabay la yiraahdo Gayaan wuxuu daba socdaa gabaygii Gayaan ee nimca tirisay ma dhaliilahay nimca gabaygeedii laakiin waxaan dhaliilahayaa wiilkii ku hadlayay afka reerka ay ka soo jeedo nimco oo taariikhda labada qoys geeska maray marka dhageysa haboon inkastoona gabay rabin inaan gabadh ku bandheeyo oo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed guudka wada saartay oo laftaydu gabadhaan oon xumaha goobaynin oo nimca yar Gayaan oo toona gubaynin laabteeda ninkii murtida gawdhay baan hadalkan gaarsiin ninkii murtida gawdhay baan hadalka gaarsiin inaad gaban yar tahay baan ka helay ani garaadkayga taariikhda aad gees martaa taa ka garataye hadday laabtu gubanayso oo aad wax gooconaysiin guurti iyo aqoon-yahan adoon keenin gogoshaada taariikhda labadeena geeseegin gododkeeda inaad gabaya sheegtay waa ku garaad yari inaad gabaya sheegtay waa ku garaad yariye Soomaalidu Gayaan bay ahayd gabiyahanteede gabdhuuna dhexweeyaan haddaad saa u garanaysiin midba calafku kuu geeyay bay geesu noqotaye midba calafku kuu geeyay bay geesu noqotaye ha yeeshee gabdhahanaad ku tidhi geestana u foofin guryahayga muush bay yihiin gabi ahaantoode qaar baa gamaan laga baxshiyo maadhin iyo geele hawlyaaraanku waa noo galo jooga gurigeena gabaanaday dhaleen baa fadhiya goboladaydoo dhan gabaanaday dhaleen baa fadhiya goboladaydoo dhan hadday gaaja iyo igu ogtahay baahi igu gayfan oon geelu ii foofin oo dhaydu guri oolin oon geesa weyn iyo adhigu joogan gurigayga oon geesa weyn iyo adhigu joogin gurigayga oon ganacsiguna kala gooshahayn labada geesoodba gayigaan ku noolahay nimcadu aynan guda oolin oo badroolku geecaacin oon webi galdaasyaynin maraakiibtu igu soo gudayn badda igu gayfan nimca imaynan goobteen haddaanan sharafu gaaryeelan nimca imaynan goobteen haddaan sharafu gaaryeelayn nimcooy wiilkanaad goobtayeed gabay ku baandhaysay ee goobtii ogaadeen aheed sharaftii guud saartay gayaankaagii weeye hadduu gurti xuuli waayo oo geeli kaa bixinin iyo maadhi lagu gayfay oo geesigii adii ku dhalay faraskii loo geynin gobaanimadad nagu sheegtay baan geeska maraynaa